بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسؤولين تكل الدوانية على كان كسبان بعض عيارات قبل كبنادر مسؤولين تكل حرير كصومالية ده كبدا عكا يسوع كلا قباع كلا بلشدة مركو وراء وما سنتين مركا حكا وحاسدة موقتة قلبتا نسوق قبل كبيني ترتن كي استريم نكست تي في كاب أو صاحب سميلة معلمي لصودا في وقس عدي مقالة مقدشو oo ay ka qayb galayeen dadka ugu saameynta badan baraha bulshada iyo guud ahaan kubada cagta dalka sida aad marqaatiyo ka tihiin goobjoogna u tihiin waxa waa tartan xiiso leh oo xamaasadiisa leh oo intii uu socday galab walbaba dadyo kala duwan ay dabcan u soo xaadireen daawashadiisa waxaan u mahadcelinayaa qof walba oo kaalin ka qaatay Streamnext TV iyo sidoo kale Farmbridge Studio aniga oo ku hadlaya afka maamulka waxay uga gol leeyihiin in la abuuro isdhexgal bulsho iyadoo laga faa'iideysanayo isboortiga oo ah aaladda ugu muhiimsan ee dabcan saameynta gaarka ku leh dhalinyarada iyadoo mas'uuliyiinta iyo raggii gaarka ah ee ka shaqeynaya kubadda cagta dalkan gaar ahaan xiriirka iyo gobolkaba isboortigiisa gaar ahaan kubadda cagta ee madasha nala joogaan labadii kooxood ee galabta ciyaaray oo kooxna ay matalayso gobolka banaadir kooxna ay matalayso macallimiinta ama ahliyada kubadda cagta dalka sida aad marqaatiyo ka tihiin waxay soo bandhigeen ciyaar qurux badan oo natiijada kooxdii guuleysatay aan u hambalyeynayno sidoo kalena kooxdii dabcan la ciyaareysay iyaguna waa guuleystayaal kale maadaama ay yihiin marqaatiyaasha nool ee kubadda cagta dalka marka waa maasintiin khudbadda waxaan ku wareejin doonaa madaxa fuusalka xiriirka soomaaliyeed ee kubadda cagta injineer Diblaawe sidoo kalena waxaan noo soo xiri doonaa guddoomiyaha kubadda cagta gobolka banaadir Haaruun Cabdi Maxamed oo isna madashan galabta nagula sugan ugu horreyn waxaan salaamaa guddoomiyaha ururka kubadda gobolka banaadir mudane Haaruun gudoomiyaha sportiga gobolka banaadir guud ahaan inta joogto bahda xariirsan oo gacad ka joogto oo agaasimaha shaqada shaqaalaha iyo garsoorka ay ka mid yihiin guud ahaan bulshada kasoo qayb gashay tartanka xiritaanka tartanka Streamnext TV Cup waxaan ku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh bacu salaam waxaan bogaadinaynaa in la qabto tartamada noocaan ah oo isku arkayaan dadka ugu saameynta badan guud ahaan gobolka banaadir iyo soomaaliyaba oo maanta ay finaal isugu imaadeen Somali National League Legends iyo gobolka banaadir oo ururka kubadda cagta gobolka banaadir gudaha sportiga koox matalaysay farxaday noo tahay inaan kasoo qayb galno finaalkan qurux badan ciyaar qurux badan inta lagu dheelay qaasatan aniga waxay ii tahay sharaf maadaama ciyaartu garoon ka yahay garoon 5 side lagu dheelay waxyaabaha aan inaan hormaray loogu talo galnay ay tahay garoomada yaryar sharaf ay ii tahay inaan ciyaar noocaan loo dheelay aad u qurux badan kasoo qayb galo waan ku faraxsanahay telefishinkan qabtay ciyaaraha telefishinada ciyaaraha noocaan qabtay waa dhiirigelinaynaa isdhexgalka bulshada garoomada yar aad loo awro garoomada yar waxay ka fiican yihiin garoomada waaweyn marka loo eego isdhexgalka waxaan waqtigan gaaban awgiis waxaan leeyahay waa ku bogaadinaa waxa shaqada qabanaysan koox la qaado oo ah macallimiinta ama legendskan waxaan leeyahay hambalyo koox la qaado gobolka banaadir waxaan leeyahay ma guuldareysan oo guuleysteen maadaama wixii hadafkii loo abuurtay tartankan oo aad maxalli jiray ninka la yiraahdo oo ahaa isdhexgal bulshada isdhexgalka aan ku gaarnay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh bismillaahi raxmaani raxiim shuruudda kala duwan xiriirka soomaalida kubadda cagta gudoomiyaha sportiga degmada waaberi xogeyaha guud ururka kubadda cagta macallimiinta lajanada iyo inta kastoo qof kastoo magaca kule meeshaan tahay sportiga asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh salaan kadib galabta waxaa sharafno inaan guud goobjoog u ahano gabagabadii tartankii kubadda cagta ay ka qayb galayeen lix kooxood oo magaalada dadka saameynta ku leh u ciyaarayeen guud ahaan waxaan leenahay adag soo qabanqaabiyey tartankan u mahadcelinaynaa iyo dhammaan guudiga tartankaba anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca sportiga gobolka banaadir iyo kan kubadda cagta gobolkaba iyo kan dhammaan gudoomiyaha sportiga degmooyinkan waxaan leenahay sharafno tagalkana goobjoog u ahano waxaan bogaadinaa in labada koox final timid in kooxda tartanka guuleysatay iyo kooxda laga qaadaba labada waxaan leenahay hambalyo in ujeedada tartanka wuxuu ahaa in si dhalinyarada isku dhexgalaan bulshada loogu sameeyo isdhexgal bulsho waan ku faraxsanahay marka inaan goobjoog u ahano waqtigii hore awgiis waxaan leenahay inka qofka shaqs inta soo qaban qaabisay inta waqtigii gelisay waxaan leenahay maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh